afnaan sheekada ku dhacda wallahi waa sheeko aad u xun oo rag Soomaaliyeed inta badan ay sameeyaan gabdho badan jiraan oo dhibaatadaas haysato haddana ayna ka hadlin oo nolol dhibaato badan ku jiraan laakiin waxaa loo baahan yahay mataqaanaa muhiimadda waxa waaye adiga hadda hal qof aad garanaysaa kuleysaa ku fahmayo adiga horta waxa ani boqolkiiba boqol afnaan waa la jiraa boqolkiiba boqol waa la jiraa xanaan aqoon muu leedahay afnaan aqoon waa u leeyahay wallahi afnaan aqoon oo goonisaas uma lihi laakiin hadda ka hor mar waa adiga aniga aqoon waa ku leeyahay fiire ifraax aniga adiga aqoon waa ku leeyahay waa ogahay in aqoon u lahayn gabadhaas xanaan marka adiga qof waa taageeri kartaa waa la jiri kartaa gabadhaas afnaan ayadana waa walaashayna ma fahamtay marka muhiimadda laga hadlayo waxa waaye qof walbo hadduu qofka kala caayo macnaha faa'iidada meesha imaanayso ani afnaan waxaa ka soo qaaday mataqaanaa ani booskiga afnaan ka soo qaaday boss maqal ma jira bro boss lajano fikirka waa qof macnaha waa lagu ixtiraama fikirkeeda gabadha hal mar hadalsaha macnaha abaayo ku soco fikirkaaga dhiibo fikirkaaga waa leedahay xaqameeda ani masha Allah ani horta afnaan aqoon oo gooni oo maanta misdahay afnaan family-geeda taqaana magaceeda la aqaana mooye yani family saas musku naqaan lak hal mar waa isla hadalna telefoonka inteena caanka noqon sheekadan ay soo bixin ka hor waa isla xiriirnay ma fahantay laakiin muhiimadda oo ugu weyn oo meesha rabaa fikirkay ka dhiibanayo waxay tahay ani gabarta kale ma caaynayo wax ma dhahay horta calaf waaye haddii rabaa has guursadaan haddii rabaan waxay rabaan ha sameeyaan I don't give a shit laakiin waxaa maanta ka hadlaya waxa waaye gabar oo maanta guursatay oo maxaa oo yare waaye afnaan oo guurkeeda ugu horeeyo dhibaatadaas oo dhan ee maanta soo sheegtay inay beentaha maba u maleynayo because intaasoo boqolaal oo qof oo kun fiirsatay fiidiyaasheeda qof oo beenna warkaas la imaanayna ma jirto so waxaa dhihi lahaa in arin aad ugu xun oo gabadhaas lagu sameeye eena u baahan tahay in Soomaalidan gabdhaha badan ee ka hadlaan haddii wax yaris lagu sameeyo xataa waxa xaq u leedahay inaad ka hadashid aniga radayga siyaa waxay salmaan ifraaxay horta gabar Soomaaliyeed maanta in macnaha dhibaato loo geysto maanta qofku macnaha aniga ahaantayda kuma faraxsani waay gabar walba Soomaaliyeed waa hooyo Soomaaliyeed waay I think waxay noqonaysaa waa hooyo maantana aniga waxaan ka soo asruumanay xaqiiqo marka laga hadlo waa hooyo warshadeeda ka soo wada baxday mar walba marka fuul bati gabar walba oo Soomaaliyeed waa hooyo Soomaaliyeed abbaaya marka waxaan ka rabnaa aniga waa ka xunahay wixii ku dhacay laakiin calafka Ilaah baa qoray horta awalan maanta manihini ragga mas'uuliyadaas haayay oo qaladkii sameeyay manihini aniga bal waxaan ka rabaa muhiimadda adiga soo carab beerayo oo xaqiiqda ka hadlayo bal macnaha hawadana u marinayo dadka fikirka qaldan ximbaarsan muhiimadda waa adiga fikirkaaga adinka yani fikirkiina saaniila tahay ani waxaan rabaa inaan ogaado because hadda yes boss ada su'aal ku weydiina ma jeclaa lahayd lacala sheekadan kugu dhacday adiga horta nimankiina ka soo hadla gabdhaha ana u hadlaayo labada gabdhood baan u hadlaa maanta wallahi oo bilaa talaba ma sheegay horta nin naag qabo ani wax kale iga leeyahay waxa waaye yani xataa ma salaami lahayn ma fahantin ninka naago qaba okay naago qaba macnaheedu waxa waaye inuu ninka buuxo waaye booska ma banaano because qof walba waxay leedahay hal maskax leedahay hal qalbi leedahay hal qof ay jeclaa kartaa taas ani aaminsanahay nin naag qabo horta in la sheekaysto waa qalad أنا الحمد لله ما فهمت لكن مهمته وحوي إن ممكن تأكد شيء وايد ناقة بقبتي إن ممكن ناقة المحكدون يسين هذا ناقة أقرصين يسيت الحمد لله وأقرصته تسمين قف كلا يعني مو بهنت أنا محرر لو بديني ياس باس يعديك إن كيف كديبتين فكر كينا قبر أسوق قرصتي إسلام مركز xiriirka oo gabartaas ninkaas adinkoo meeshiisa taagan camal ka soo qaada ii sheega ra'yigiina bis hala saaro inaa ogaado ifraaxay adiga qabso horta loo maasan tahay su'aal walaasheen qaaliya runtii su'aal qurux badan ay weydiisay waa waxna in macnaha dadka inta badan su'aasha saxda qofka haduu ku weydiiyo si sax ugu jawaabtaa horta abaayo 100% nolosha lagu sheegaa sida banaan mar waliba waxa waaye Ilaahay subhanahu wa ta'ala koonkan markuu abuurayo qofka waxa loo qoray habibi markuu ay wax waliba oo nolosha la kulmaayo xaqiiqada laga hadlo
صح I think maanta caawa in adiga kula hadlo doodan barnaamijkaanba waxaa sabab u leh ilaahay subxaana watacaala waayo maanta haddii naf igu jiro leen caawa nasiib ma u yeelan lahayd inay la hadashaani may okay akid filmiyan waa inaad su-aashiis weydiina okay gabadha aniga calaf baa ilaahay subxaana watacaala waqti iyo waayaha iyo nolosha waqti igu lahayd nolosheeda calaf ayaa ilaahay igu keenay oo waa isbaranay maanta raggan isku garaadna maaha isku maskaxna ma aha qofka iyadoo caruur ku heeso ee xaalad adag ku jirto haddii markaas gabadhi iyadoon ku xumeynin oo ninka xumeeyo oo wada cad ugu tago taas waa qalad waana wax xun oo nolosha qofkani ay tinka ka shalaynayo oo xaqiisa marka okay waa maasantahay laakiin adiga ma sameyn lahayd sidaas yani adoo xaaska ogayna wax xun tahay ogayna oo ninka wax xun sameeyey qof walbana oo arrintaa dhegaysatay oo damiir leh way og tahay ninka ma ku raacsano laakiin waxaa rabaa adiga marka naag su-aashu waa qabaa abaayo hadalka jaaniskiisiyaadi okay aniga horta gabadha iyo wiilka hadda tusaale for example aan ka hadlaynaa sax ya aniga cilmu qiib ma nihni insaanku ma qaldamo alla subxaana watacaala insaanka qalad wuu ka dhacaa horta ma aaminsan taas okay oo nolosha ka dhexeyso ayaga is-og wixii dhaxdooda ka jiray aniga mar waliba ma aamini karno nolosha banaanka taal okay marka waxaan ku dhihi karaa waxay tahay calaf haddoo dhammaaday oo macnaha xag ilaahay xaggiisa wixii ka dhamaado waa halkeeda balse ani salmaan ahaan wada cad qof ugama tegeen calaf haddoo dhammaaday yani calaf haddoo dhammaaday ka hadlaysaa waa sheekada markay calaf haddoo dhammaaday macnaheeda waxaa markaa guurka oo dhammaaday oo kala tagteen naag kale waa guursan kartaa taas okay waay laakiin su-aasha meesha taagan waxaa waaya mataqaanaa adigoo xaas qabtid oo guriga kuu joogtaa og tahay naag kale mashkaansa lahayd dadseed akaalaas le ka rabaa maya haddaa alxamdulilah waxaan ka aaminsanahay inay hal qof tahay aniga boqolkiiba boqol war ilaahayo maanaqa taajirka dunida ugu qaalisan nolosha inay hal qof tahay keliya aaminsana aniga okay waa maasan tahay waxaa rabaa inta ogaado yasbas arrintiisa marka waxaa arrintaas marka labadiina waa sheekaysateen horta adiga fikradaada waa bixisay maasha allah fikrad fiican waaye way runtaa kuma dhahayo laakiin qofkan bini'aadanka ma ogtahay qofkan markoo dhashtay in qofkan asi loo gudin oo weligiisa alihiisa qofkan inuu ku afareysto in ay ahayd ma ogtaha taas adiga يعني ملقوق قدن وأوكي هذه ما أنتنا هتليسين ميجانا واكسي ما فهمت واكو احترامي هذه احترام موجي marka waxa waaye qofkan waxa dhahday naagta ninka aroosto ninka inuu markasta la socdo ninka inuu ayada le nolosheed ku soo macnaa imaado ninka inuu saan ahaado macnaha qofkaas macnaa in loo sharciyay ninkan qasab miya hadduu macnaha nolosha hadday anfici waaysa ninka xaq soo ma u laho in oo furo naagtaas oo naag kala gursado waaye ma xumo okay naagta kaluu guursanayo in la ixtiraamo oo loo duceeyo ma mudan tahay may ohaa adigoo mahadsan marka gabdhahan saa noo sheegtay aqoon uma lihid marka runta adigoo ogaanin in aad qof atag ku samayso wax saxan miya may laakiin hal mid aa kaa dhex gala marka su-aashan aad waxay weydiisay as ninka looma gudin hal laakiin inuu gursado okay ma lagu gudin laakiin muhiimadda waxaa waaya mataqaanaa adoo xaas qabtidaa ku sheegaya yaa oo xaaskaaga ay ogtahay inaad soo shaqaynaysid banaanka aad joogtid oo soo shaqaynaysid oo iidle saaxiib la tahay oo iidle aadna yani isla markii aad soo guursatay oo xaaskaaga uurle kuu leedahay oo cunti adduunyo kaaga baahan tahay waa marka ay kuu baahneed anaa kale ina aadid adoo u sheegin taas xaq miya waa may kuma dhahayo laakiin ani waxaa kuu sheegaa xaqiiqda oo gurigaas dhisnaay oo hadda burburay wixii gurigaas sii dhex yaalay adiga ma ogaa kartid ما أقاكر لك أنا وح أقاكر مثلا أنا هذا وح مايا وح ما أقاكر وأقاكر عادي فير هذا الكي أسوق الجوي فير ما تقنا هذا هذا الكي أسوق الجوي فير أبا هذا الكي أسوق الجوي إفراح مرك وحاول جورجاس ود دمية هرتو وحلوجو فرح معهن دب ملا قبل أصلا إلى نورال كلا أو تي هرك قرح بدنا إلى هسيو تاس دوت كمت تاجنو
dooda la hayo waxa waaye gurigaas sababtuu ku burburay iyo hal qof aa soo dhageysatay qofkaas in aad dhahdo 100% wuu saxan yahay dadka kale dhan way qaldan yihiin adigana cadeen aan haynin gurigaas sababtuu ku dudumay aadan ogeen gabadhaas cusub hadda la guursaday hadday xunta hadday fiicanta ma ogid marka adiga go'aan in aa qaadid oo qof aa amintid taas ma laga fiicno waa laga fiicay laakiin hadda ra'yigaaga waxa waaye gabadhaas kale way ku saxsaneed waxay samaynaysay nin naag qabo in ishkaasinaysay waa ku saxsaneed ani waxa saxsan ama waxa qaldan kuma dhaay gurigaas wixii yaala ani ma ogi adigana ma ogi fiiri gurigaas way isku soo dhamaatay ilaaha waqti uu tala galay wuu dhamaaday Soomaan ninkan naag kala ilaaha calaf uu daray wuu guursaday marka in la caayo in la habaaro taas wax kula saxan miyaade هذا نفتقى قبرها حدا ku fahmay adi waxa ka hadlaysaa bulshada oo hadlaysaa dhowsaa yani labadaas wixii dadkaas ayay u taala wixii u yaaleen soo amaanka siiya hadeera waan wax qalad soo sameeyeen ilaahay yani ka jaasayna ilaahay ka abaal aniga moogni yani waxa dhowsaa dadka la hadlaysaa dhowsaa yani afnaan way noo waa ognaan walaashana waxa dhibaatada way noo sheegatay laakiin waxa la mid qaana ninka dilan xataa dhibaato sheeg oo dhibaato lagu sameeyay moogtahay labada qof misla saxsanaa karo ma dhihi karna ama afnaana sax boqolkiiba wixii sheegayso waa sax gabartan yani nabi baabah ma dhihi karna moogtahay iyo dadkan iidan qalad ma ka sameeyna ma dhihi karna taas oo kugu raacsanaa inaan anigu waxa ka hadlaya in isfahmo way fiicanta Soomaan gabdhahaas ayaga isla micnaha ilmahay dhalaan hadda gabadhaas afnaan cunuga u joogo xanaantaana way cusub tahay beri haddii cunug u dhasho labadaas hooyo yaa kala xigo waayo ilmo oo aabe ee hooyo u wada yihiin waa dad isku dhow marka dadkaan caaytamaayo oo wax ogeena ani la hadlaya ma faham arrinta meelaa ka hadlaya faham dad ma aniga gabadhaas afnaan iyo xanaan labadooda ma kala xigsanayo laakiin dadka caaynayo aa la hadlaya waayo aqoon uma lah noloshooda ma ka saaro ani ifraax ahaan macaynay wiilkana macaynay gabarta hadda la guursadayna macaanay aflaana dhibaatada sheegata ilaahay ha u dhib yareeyo ilaahay ninkaas ninka qaar fiican siiyo cidaan is guursadayna hadda de guur cusub yihiin ilaahay isku dhaqo ma fahantay qof walba wuxuu u baahan tahay nolol fiican u baahan tahay gabartan ba hadda la guursaday waxay rabtaa nolol fiican ninkeeda hadda la gasho ma fahantay ma jeclaa lahayn iyada xataa in ninkeeda oo naaka la shiishkaasado ma jeclaa lahayn waxa waaye qofkaan walaalka waxa jeceshahay lagu sameeyaa wixii kale ma fahantay inaan sameeyo gabar kalena mala jeclaanaa inaan ku sameeyo wax qalad صح taas waa muhiimada anaga waxa diideynaa ceebta caayitinta iyo gabdhaas walaalaheena oo mar mid la xigsanayo mid kale la caanayo dadka caanayo wax faa'iido kama helayaan taas waa muhiimadaane aniga maanta waxa inta soo gala ma arag aniga hadda aqoon waa ii leedahay marka anaa wax xumaan laga sheegaya sabiradeeda waa aragtaa oo maleena meelaha dhan ay wareegayaan hal maalin gabadhaan arooskeeda gabadhaas arooskeeda hambaliyo walaasheeda ku soo qoray kadib anigaana lii qaaday sabirkeeda la kor saaray ninkii waa kana ninka aroosay waa kana ma fahamta marka Soomaali heerkaas waaye marka saalixii wanaagga ma sheegayaan oo afnaantii wanaagga ma sheegayaan oo xanaantii wanaagga ma sheegayaan taas waa muhiimada in la fahmo loo baahan yahay gabdhahaas walaaleena in aan ka leexano dhaxdooda aan ka dhex baxno oo fikrad iska qab laakiin wax go'aan ma gaari kartid qofkaana xun ma dhigi kartid qofkaana qaldan ma dhigi kartid ما فهمت taas waa muhiimada hadda dad aqoon ku leeyna way yani ku dhawayaan musaasas waa tahay ma fahamtay dadkaasna saas camal leeyahay oo ay kan loo ajaafaysan oo la dhawayo waxaana tahay waxaana sameynaysaa amal صح waay marka waa maadsantaa baaydiisa waa fikradaada ma sha Allah ma xumo waana isfahanaysaa oo maleenayo aniga waxa ka dagaaltamay si fiican u fahantay dad badan qalad wax u fahmayo laakiin aniga difaac ma wade labadaas gabdho in laga leexdo ee amaan ay helaan aniga rabaa ma faham may ma sha Allah saas waaye wax fiican sameynaysaa keep going brother ma fahantay insha Allah Ibrahim waad maasantahay fikirkaaga saliimka kaaga mahad celinayna in waqtiga qaaliga aan siiso walaashayda qaali hayo walaalkii sidoo kale waa maasantihiin khayr badan bye bye qofka xiga waxiid wallahi wax badan uu sugaa hal wiil soo qabanayna oo maanta dhan sugaaya السلام عليكم وحيد
وعليكم السلام صاحب عرض timaha buubuushka leh noo soo